waxaan rabaa inaan mahad ugu celiyo walaalahay oo ii tanaasuuleen ay mahad weyn ugu celinaya say oo hor uga sheegeen arinta ay sheegeen waa arin haq ah waxaan ku jirnay arin siyaasi oo process negotiation democracy ku lug leh abaal baas wada hadalkii socday saasadaalkay maxmuud uga hadlay processkii waxa ka koobneed maxakimiintii oo committee ahaa iyo anaka oo musharaxiintii ahaa ilaahay qudradii waxay dhacday nimankii xaakimiinka ahaa inay sharuudooyinkii ninka xaakimka ah laga rabo ay buuxin waayaan ninka xaakimka waxaa laga rabaa inuu noqdo nin oo aan la laaluushi karin nin oo aan la laaluushi karin oo corruption lagu sameyn karin waxaa dhacday waa mahadsan tahay bay waxaa dhacday odayaasheenni dhammaantood inay ku dhaaran waayeen arin haq ah annaka de waxaan nahay wiilashoodii dhammaanna waxaan ogolnahay inuu hoggaansaneen process haq ah oo nidaam ah wax noo gareeyo oo garti noo gooyo waa la waayey odayaalkii markaan u tagnay waxay dhahayeen annaka nimayow waxaan waa siyaasi kuma dhaaran karno inaan haq idinku maamulayno ee waxaan idinku maamulaynaa nidaam siyaasi ah haddii nidaamkaas tolkii ayaka shalay diray saas uma dirin tolkii wuxuu u diray inay cadaalad ka soo shaqeeyaan idinka dadkaas oo cadaalad uma dirin soo gar haqa inay soo geeyaan uma dirin nin jeclaysi miyaa loo diray marka anoo ku dheeraanaynin odayaalkii sharuudooyinkii oo xaakimiintii komitiiga laga rabay waay soo buuxin waayeen annakana tii kalsooni la'aan bay nagu dhalisay kalsoonigii baan kala noqonay waay ku maadsanyin walaalahay annaka waan tashanay markaan aragnay in dadkii ay ku soconin nidaam process haq ah withdrawal baan samaynay waan ka soo noqonay talaan keenay waa talad hadda maanta noola keenay walaalahay dhammaan waa ku mahadsantiin badana ay soo bixiseen tolo waxaan idiin sheegayaa anigoo ah Abdullahi Hassan inaan ahay musharaxiini
oo naxilkayn si fiican u qaban doono arintaad adeegaad ay dirsataan aan si fiican u gudan doono ima qaadeen gacantaao talo waad ku maasantiin aniga ahmey waxaan ahay nin waladad walaalkay waaye maalin hore waxaan ahay ninkii wax u quuray asaga soo ma xasuusataan tribki hore inaan asaga wax u quuray aan uga heray kursiga aniga waxaan ahay ninkii odayaalka ku soo reebeen meesha odayaashka ku tashadeen oo ahayd qaranri meeshaan aan ku ogolaaday lacagna waan ku bixiyey waana u tanaasulay walaalkay waan garab qabtay waan garab istaagay waan soo dhisnay hadda asaga waxaan ka codsanaynaa tartan iyo buuq odayaal la harbinayo odayaal la daba orday ma ahane goobta imaaw si wax lagugu quuri wax nooga quur kursiga tolaa iskale tolaa ku siiyey walaalow ha dhuminin inaad wax quurto way waxaan idiin sheegi rabaa dhammaantiin xoolo dhaqataatiin soo maahan ninkii geela loo liso hasha geela urmaane maqribkii loo liso haddana fiidkii xiskiintii haddii soo noqtasa leel asagii un haddana ya xiskiintii raasaa jooga un dad kale waxaa ladhe bal kale seexda idinkan ninkaana xiskiintu dadka kale xiskiintaa ladiin siinaa xilliga xiskiinkii ninkii maqribkii loo lisay unbaa xiskiinkiina taagan ma haqbaa waxaan rabaa inaad xaqa soortaan waxaan rabaa inaad u dagaaltantaan xaqiina saas u sheegay walaalkii abdirasaaq xaqa ummaddan xaqa ilmihiin xaqa ayaakiinkiin dambe inaad ka hadashaan aad u fikirtaan taas oy tahay nin siyaasi ah oo siyaasi aqoon ah gargaranayo ayaa nahay isoo dhisa ee laguma khasaarayo guul baan idiin gaarsiinayaa insha allah saasaan samayno بسم الله عاد بو ما سنتي ولا ليال وحاد اوقتي وقتي سياسة دي بان جوغنا قد بان سمعيني قد دي انك واكو قنع وايني عاد كايني واكالسو نقني هدين نحو دادكي مشارحي تهاي داد بضان بانهن داد بضان بانهن دادكي انك دادكي مشارحين تهاي intii aan ka ahayn ninkii xilkahay intaba codkayna waa kala soo noqonni waxaan isniraahni tolkaan annaga aanu tashanno go'aan aan keenno go'aan lagu guuro aan dejinno taas awgeed tanaasul aan samayno waxaan u tanaasulli ninka walaalkeenna oo la yiraahdo cabdullaahi xasan cabdullaahi dc Abdullahi maqadni maqadni mana la qaadan mana la qaadan gacanta wari waa yarta ee wayni oo mko la juu ya Abdullahi ee wayni ko la juu waa qaadni soomaa go'aanki annaga musharaxiinta aan soo qaadan diwaana la qaadan soomaa kura waa siiraysiin soomaa kura ma siiraysiin okay aad baa u mahadsantiin jazakallahu khayr wa meeshaan dan toleed un baan u joognaa hool wajir north hool ajuuraan hool gareen baan u joognaa macnaha nin walba oo musharax ah xilmi helaayo annaka hooshii baan soo fududaynay hooshii baan soo fududaynay marka waxaan rabaa maanta inaan adinu sheego mid in lasdulta taagnaado ma aha annaka hooshii baan fududaynay guddigeennii xilkii la saaray mas-uuladdii la saaray haddiis gara waayey waxaan isdhehnay waa inaan annaka garanaa annakii waan fadhiisannay cabdullaahi xasan cusmaan ayaan isku afgarannay inuus noo naqto musharaxa oon gareen ajuuraan iyo wajiir noo torgeynayno shirkan oon maanta dhignay muhiimaddiisa waa kii uga koowaad oon ku raadin ku tuugihayno inaas asaga u codaysaan oon rabno talo kale oo tan ka baxsan haddii la helona annaka tolka kama weyno taladii waan qaadanaynaa laakiin annaka go'aankeenna waa dhan yahay cabdullaahi xasan cusmaana isku dhan yahay waa go'aanka laabasha aan laheen cabdullaahi la dhisuway cabdullaahi xasan dhabaran dhisno ee tigahana dhaaftirina annaga aadan u jecelna baasha waa barane meeshan aan ku nagayno aan u reebno ninkan aan ku nagayno maanta aan ku ceshanno ninkaas isku gafyan ka yarno markan maxaa ladiinkiiga baahanya sidaasaas ku samayn laheedaan intaas mustaqbale waxaad u samaynayseen waxa waaye inaad ilmihiina mustaqbalkooda meel saartaan adinkana aad ku nasataan taas markan waxay adinku u qasbaysaa nin madax eh madaxnimadiisa ilaahay uga cabsanaayo kartideeda leh oo abood u hooshan adinkana noloshiina ka fikiro inaad meel la soo saartaan markan waxaan adin leh
نن نن كلي دوشة أسران ملها أنك وأودا دلناي وحن واسكون لنا هاي ودا جركاي نا دنتا كجرتا مركن وحن سمينا هنا ماشي دنتا هنا كجرتو تلو أناد كان دنتي نن كنان أنا جهان كأركيس هدين كوميتي دي هاي أما دليارة أن مثلاي وحن أدين ده هي نمك نن كان غرب كسارتا أديك بشارتة أديك غير إيمانك أديك غير عبدك مستقبل كذا نفط هذا ميل كوسن مركن تاس وحن أدين لي هاي أنا كان نن كنان ودنا إلى هوشان كذا ما نسو dadaalna wixii tabar ah iyo wixii akhli ah waan gelinayna adinkana ku soo dhawaada abdullahan la iimaane hada kaasan la socana waana la socani doona hadii ayaka wax kale rabaan oo soo naqtaan oo nin la iimaadaan hadii geed garin u baahanyino geedka gareenka waa la tagayna hadii aanu baahneen boqsigan isla adeyn soo ma